بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال ابن كسلوني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحن أمارت ما شاء الله أن أصحق لهذا يعني شركي لوفردي دكالة وهذا أنه حويةها ورنتي أنا أمارت أدي أبو أدكا oo maartay runtii ku dhamaaday waxa weeye is afkaran waa ila anigu shakhsiyan waan soo dhaweynaya anigu jacel in Soomaalidu ay heshiiso anigu jacel horumarka ayaan hadana waxa soo dhaweynaya madaxda qaranku in ay waxa weeye maxaa ku dhaw wixii la doodobayay beentii iyo riwaayadii in ay agtooda ka shaqeyn weydi hambal iyo baan leeyahay ra'iisul wasaare haye hambal iyo baan leeyahay wasiirada maxaa ku dhaqay qiimaha badan leh ee dawladda federaalka waxaan ogeyn walaalayaal nimankani inay kaarar xuqayeen kaarar bilaash inay xuqayeen kaarar qabyaaladeed inay xuqayeen kaararka xasan cali khayre lagu qalday in la xuqayay weyn bay ogeyn waxaanu runtii aynu aad iyo aad shacabka Soomaalida ay uga walwalsanaayeen in raisul wasaareheenu magaranaysa maxaa ku dhaqay dabin loo dhigi karo laakiin maasha allah maashaal hambal iyo baan leenahay mudan raisul wasaare in runta loo sheego oo waxaan soconayn la yiraahdo ma soconayso ma iskuma lehidin heshiiska wada hadallada waxa weey maamul goboleedyada iyo jaangoynta si magaranaysa doorashada geedi socodka doorashooyinka wax haba yaraatee saameyna kuma laha musharaxiin bay ka yihiin wayna musharaxuntooda ku ekaadaan balado fursada marka waxa weey in mowqifka waxa weey shariifka ay dowladdu istaagto ra'iisul wasaaruhu istaago madaxda qaranku ay qaataan waa soo dhaweynayaa boqolkiiba boqol baan soo dhaweynayaa waayo sababtaan soo dhaweynaya waxaan aqaanaa mentalityga iyo dhaqanka ay waxa weeye maxaa kula ku socdaan kooxda la yiraahdo xaraash qaran kooxda xaraash qaran la yiraahdo iyagu isu bixiya midowga musharaxiinta ee dilaalada ah ee waxa weeye badana loo adeegsanayo ee kenyaanka ee uhuru oo amro nimankaas iyo dad xalaalihi inaanay waxba ka dhaxayn karin waxba inaanay ka dhaxayn karin wax xalaala wax ka dhaxayn kara haba yaraatay oo isku xidhi kara inaanu jirin banaamisana saa darteed madaxda qaranka ee waxa weeye maxaa kula ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaysa ee jiritaanka ummadda dalkeena iyo dowlad magaranaysa maxaa kula ay dadkeena doonaysa I will support him waan saboorayna waa taageerayna mudan raisul wasaare waydin garab taaganahay mudana wasiirada maxaa kula qaranka ee xundubay iyo wasiirada kale ee maxaa kula press conference ka ina siiyay waan arkay iyagoo niyad jabsan aad iyo aad cabdiraxmaan cabdishakuur oo aad iyo aad niyad jabsan oo wixii beentii iyo maxaa kula buunbuunintii iyo barbagaankii uu samayn jiray uu shaqayn waayey falilahi alxamdu aad iyo aad baan u bogaadinayaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxaan kaloo bogaadinayaa inaanay sii socon doonin oo aan ogahay waxa weeye dani iyo axmed madoobe waxyaabaha isku xidhaya xanjooyinka suufka iyo xanjooyinka isku dhajinayaan ma shaqayn doonto dalku dowlad buu leeyahay dalku qaran buu leeyahay dalku madax buu leeyahay dalku hore uu soconayaa fal alxamdulilahi rabbil caalamiin alxamdulilahi rabbil caalamiin waa la kala baxayaa waa la kala baxayaa dadka soomaaliyeeda dhabta iyo dadka calooshooda shaqaystayaasha iyo dadka maxaa kula maskaxda ka jiran iyo dadka qabyaaladu ay dibmaabar waa kala baxayaa soo yaa soomaaliya soomaaliyey yaa soomaaliya bay taagan tahay maanta yaa muslimiin ah bay taagan tahay yaa ehelu sharafa bay taagan tahay yaa ehelu karama bay taagan tahay hambal yaan leenahay madaxdeena qaranka guul iyo gobonimo waxaan leenahay waxa weyn intaa ayaan u soo galay aad iyo aad waxaan aad iyo aad magaranaysa maxaa kula u taageeraya insha allah bismillaahi kariim aynuna u taaganahay dalkeena inaan ka safayno mooryaanta waxa weeye maxaa kula day xaaraan ku naaxa ee soddonkii sano dalkeena qalin shubateynayay ee ummadeena dhacayay ee ummadeena barakacinayay ee ummadeena baadayay ee maxaa kula day dhiigga dadka cabayay ee meel walba jooga ee garowga jooga ee boosaaso jooga ee kismaayo jooga ee muqdisho doonaya ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadii ka fajiyey ee doonaya inay dib ugu soo noqdaan ummada no way waan helay wada waxaan doonaynay waan helay dariiqii dowladnimada ayaan helay iftiin baa noo baxay dibna ul soo noqon mayna horeyna u soconaynaa.
السلام عليكم شيخ يوسف. شمس محاذ وسيحة ويدي. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد وسيحة ويسع، واحد وسيحة ويسع وسيحة وين. هيا. والله ورا كل جيفنا. هيا. أصلا هني إنا اللي شيلين ب. هيا. وبين قط كان كافي كل دير إيه نوبة. ضدنا واصوا ما لدنا وكياتي. أنا اللي كين حد بتدي ما نقدر نحيل. سف يا عم. برجع نمكان كي نمكان كياتي واي. أنا اللي كياتي دي مين لنا فريسينا. مرشينا إنه. مدخل أتنا الرئيس والسعر الرابل. وأنا نصوا ما لدنا ما ذاك جو أنت هاي قبيل مرة بيو. وحي ودودين اللي بدأ بروقنا عودة كوفشام. ما شاء الله. ما شاء الله. قولي يا بني. مدخل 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 نمكان نمكان أريج إيه أنا وحمنا طامان. هاي وطنك وح اي وح اي كهايان اما او لو اقوصي هاي مجلسو مدحوينيان هراتيين وتيرو هراتيين مامو قبالي هذا صوم مرتين ما انت وح ايتين اي وح اقوصي الي ذي مجلسو وحوا ادي مشرحات هاي مشرحني ماذا ما انتي ديار لون نقضو مركاسيتي دي امو والوسينا كاركا مشرحني ما الوسينا تدي امد اصوتر تنت اصوتر تن وطن كان دولة ذاك جرتو ما شاء الله ما شاء الله. إذا أنا كجرو. ما شاء الله. أود له أود بغل أكجرو. ما شاء الله. وحير ربان وحير ربان وحير قص الجرني وحير كربوب الجرني وحير لق الجرني وحير سوب الجرني وحش على مجلس وحاسيت وأول ما ماتي. الله. أنا ديني كطاي. وده كان إذا أفك أفك كجبينايو بوسك كجبينايو. أيمن. وحواي مرنا طاقتا مرنا طبرتا. ما فهمتي. إذا بريت مجلس. أديان. أديان. مركز. مركز أي دور شد أي دبو ديجان أنا فايدة أنا وجدت فرمان جالو فنيراي بحق هذا كتاع هذا قولي كم قولي كم نمو قولي كم نمو قولي كم نمو باكو هم بلينا أنا كنا على سوسة بالشيخ يوسف هذا بعض ما سنت هذا بعض بعض ما سنت سلاد اسمح أحمد تكوني ساكوت شو كتير وحوي محكر ما شاء الله وحوي ما لنا عاون إنت لا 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 لكن وحوي واول اعتنين لما دام بري وحواي ودك الدول دني ما كدرتي دول دني ما كجرتو ومدي كلا وجدو افتين كان لو جيدا دول دني مو عشرات يقيم لو يشتا من هل نقطة دي بدها النقطة إنه ودن كينا مت نقطة ودن كينا هل مدح وين يشتو ودن كينا يعني ايضا اول بدن نو يشتو عرق حتى ايه هذا اركتب ايه من او حدا او بسو شيء يا شيخ ويوسف برفصور بسو شيء يا او بلو قولي يا بجامعة وغضتك وحكا برالوية وانو ماشي صوف ريستو وانو ليش عطا ريستي وقتي جي حتى الشيخ بيحنا واكل دريكو يدو لدينا واكل دادي انو صحصناي ها وانو انو كل بوري وانو صحصناي كوي ادي يا كاسا دي حتى هاي ها انقا وانو ما صوت علي من فرماجة اوود ملتريا خدنا اوود ملتريا خدنا أنا واحد كله أوب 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 أو كنا راكرين مجرتو. أديان. إني أود ديني ملتري عيسان قطارنا. أديان. أو إيه ذك وطنك وطريو. أديان. دوا. ولا نجارينا بوشين مركب. أديان أديان. هم بلي عن كلها يا هم بلي أديان. دتك وسوي ودك شيدان برنامج كنا والين قال قد قال يا أديان بنكون سلام يا محاور شمسة الله يحفظك. أديان. أديان أديان. السلام عليكم. شيخ يوسف وسلامة. وكان قادم حد سيح ويدي ساعدنا وامس اللي بكون ثاني يوم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام يقشر يقشر سامي غفك الله خذ يقشر هيا صافي سو هيا. dibaanka waxa weeye waxa ay marabaan dawlad way ka baxeen baaqi qofkii dawladda bixiyay dayra oo qor qaadanayna ee ciidan baan soo qaadanayna wixii dawladda lagu heshiiyay way diideen ee waxa la yiri sidan iyo axmed oo khadka u soo galay oo iyo meesha ka maamulaya marka ma ogola Soomaaliya hor u socoto dawladda inay ka dhacdo ma ogola shacabna ma taas ee iyo ma soo wada kale wax fodayaan anigu roobo ah madaxweynayaal hore waan fodayaan weeye waxa ma dayo niba ka hawl doonaa ka طبعا مرضي مشغل لي
حاجه انه ما قران سمحا كل هذا وقت سنه شي شرقري وغارسيه مالوبه قول يا غبني مو كسع سامي غالي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شيخ يوسف. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وارفرح الله مو شيختي الله كافر حيو الله كافر حيو. قول يا غبني مو رئيس الوزراء روب لنا وانا ادعينا وانا وهم بلينا ان شاء الله. قول يا غبني ما انكو يري قول يا غبني مو والله فلار نغو تاغنيد با نغا فقدي الهي سبحانه وتعالى عرس والبهاوي يسرو ما شاء الله. قول يا غبني ما سوماليات با ايفايس الهي سبحانه وتعالى هي نو ادكيه اسغا وين او واحد عاوي وها عيدودو عرول كجبتي وادن يا احمد مدوبي وحان ودن دني با كدنبي ايغا دن وحي دبد وحا دبد تاغني وانينكاس واي إلهي سبحانه وتعالى هينا كغبت مركا هوستي سوكا هلا يا عاوي مقالاتي بوساسة وركذا والله صعوتا جيلكي بوساسة لجب صدي ما شاء الله. انتي تاك انتي وارديين اي سنة وان لقورعي هل نن عاوي حبسكي جيلكا كمجرو وحاسوا نباتضا او شغي سنة يو بلايادا او مدى كقرانا يو مدى صوماليات او دالن او والالو صدن كسنو دولة لقامتا اهيد نباتضا او كقرانا يو واتاس عاوي عديدي ساعلول كجبتي isaga iyo maxay ahay tay kooxdiisa xaraash qaran waxaan leeyahay guul darada allah idin siyaajo rabbi ha idin siyaajo guul darada aad soomaali ka guranaysan oo shacabka soomaalida dhibaataysan aad nabad ka wadaar u dhibaysan hadiya marka rabbi ha ina ka qabto rabbi ha ina ka qabto wixii soomaaliya dhibaatadeeda ka shaqeynaya allah ina ka qabto ilaah ba ina kaga filnaa oo waa jimce saacada ijaaba ku jirta ilaah saacada ijaabada noogu aadi rabbi oo raxmaan oo ما شاء الله ما شاء الله إلهو نجا قبو قوة إلهو نجا قبو لباتن كان نبنا رجع إلهو نجا قبو أذان أكون أبو تعذو ما ذا دين عاية آمين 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 مركا إن شاء الله ولا الوح كله يا أذكر الله كرامي يا كله يا الله كشرفها كعيسو قولي مولا قولي يا قبني بعد رسول وذاكت يا إلهي سبحانه وتعالى قوشة سينوات كي الله يا هاي هم بلي لنا رئيس الوزراء الروب لهم بلي وما لحد نصار أنت قرب كأنه تاجنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله هذه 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 بعض ما سنت ولا القعلة هذه عند وحكة لأن أقول درين إن شاء الله بإذن الله الكريم وكاس وحوي وكا بريس كونفرنس قدام بي هذا وحوي حفلة شني 8 دقيقة 8 دقيقة مع العسكر بوها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شعب كرير بوس هسوح الله يا هاي هاي ورعا وجانس بايد صومر يا جانس كينا كفى إذا ستان بايا هاي محيتي الله يدينه لي يا ذي الله وحكة لي المورا كره ما شاء الله ما شاء الله ما وقارينا ان شاء الله وين قارينا باذن الله باذن الله ورفع حلا سوينا ان شاء الله ورر بدن ورر بدن وش... كسعه كسعه ورر بدن عدك يا قام صوم ما عدك يا قام يميا ياسين حسن مقام واقف سلامي عبد بن كل سلامي يا سيدي دولتو وحي فتحي المظاهرات حلي غرسكوها بوري عرماها لحل العاصمات كي أمن ينوين هيا شيء مرشحين وحي قوات كيسان إن لقت مظاهرات دولتو هي تحقين يسيب ولا غلغة يوسفوها آدیا عد که جوان بانو ملاینی ولایا عد که جوان بارک الله فی سیشر گریا سیشر گریو سی کد بی اللهی دبرکهایی گولیو گوینیم و و و و گولی سنی وینو گولی سنی سومالی وینو گولی سنی وحینو کو گولی سنی موقف مبادی وینو کو گولی سنی انشالله بدم الله کریم مرهدی وحین محاکل آدی و آوايو لهدیل اسکود در آنو ایام حاکل از اما بیا یه سلیت اسکود در ماست قبلا کران ماست لحقی کران ماست لشام مشان قاد صورت قلما خص بو حائین مگر نسام حاکل از ای آنی مگر نس کلام آنی آنی اصلا اصلا فل فلگلی مرکه وحین حاکل از بول بدب ایام بیا بیا بینو نهای نمک بیا یه سلیت بینو کران نهای ماست لحقی کر رو موح مو داغی کر رو سبب تو تهای دادن وادت کرپشن یه قبیالد iyam xaqulada qara qab iyo qaran dubisnimo
iyo qabqablanimo iyo maxaa ku leday magaranaysa maxaa ku leday u adeeg maamaarti maxaa ku leday dilaal shisheeye doonaya dangaara iyo dangaara doonaya dadna waa dad doonaya qaran dadna waa dad doonaya dowladnimo dadna waa dad doonaya sharaf dadna waa dad doonaya yacni cis marka ma isqaban karaan ma isla fadhiisan karaan mana isfahmi karaan boladover marka waxaan leenahay insha allah bismillahi karim guul iyo gobonimo guul iyo gobonimo mudane ra-iisul wasaare mudane ra-iisul wasaare wasiirada qiimaha badan leh ee wasiir xundubay uu ka mid yahay waxaan leenahay guul iyo gobonimo waxa weeye mowqifka adag ee shariifka ah ee aada istaagteen shacabka soomaaliyeed inta xorta ah inta xalaasha ah waa idinku taageersan tahay way isku taageersan tahay waxaweye maxaa ku leeda adyaad marka waxaan leenahay insha allah bismillahi karim waxaan siinaynaa dadkan waqti siinaynaa insha allah bismillahi karim waxa weeye mari dage allaha dago mar labaad idaga saana istagay waxayna dageen marba ina dageen shukri baan soo qabanayaa kabacdina saafi baan raadinayaa insha allah bismillahi karim maxamed baan ku xejinayaa insha allah bismillahi karim guuleystayaal oo geediga wada guuleystayaal dalku dowlad buu leeyahay aan isku duubnaano walaalayaal dalku dowlad buu leeyahay aan isku duubnaano dalku dowlad buu leeyahay laysu dardaar warin maayo dadka caytamaya ee maxaa ku leeday meelaha ka caytamaya afartii sanaba waad caytamayseen adereyaal afartii sanaba waad caytamayseen afartii sanaba gow iyo gashmale baad lahaydeen afartii asalaamu calaykum waraxmatulla wabarakaatu sheekh yuusuf aad baan kaaga qaaday shukri kusoo dhawow maxaad nala wadaagaysaa walaal maasha allah aad iyo aad baan ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka shacabka dhegeystayaasha maanta brogramka todobadii jeer hore waa soo gashay waa dhegeysanayay haddana maasha allah waa ku jiraa waxaway maasha allah ilaah khayr horta badan ha ku siiyo waqtigaaga aad ugu shaqaysa dalkaana iyo dadkeena oo maasha allah ilaah khayr badan ajir kaa siiyo warka hadda aad noo sheegtay shaqiisba waa wara aad iyo aad horta ugu faraxnay waana war runtii loo baahnaa oo aan xilligeedii joogay maalmahan dhanna waa nagu taagnay runtii ilaahay khayr ku siiyo waa naga fujisan tahay walwal baa la qabay waxaa la islahaa dhur waa la tegdegtay masoodig waa ku ceebay siday khayro u qaateen amay roblana u qaataan marka anigu runtii been ma fiicna waxaan ka welwelsanaa nimankii khayro qaatay walaalayaal roblana amay ku darcaan marka horta marka ilaahay khayr wadana kusiiyo horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa prime ministerkan sharafta leh roble inuu noqday nin qabyaalad ka fog runtiina waxaa fiican waxaade waxaa ka sokeeday qabyaala hadday sharaf iyo karaamo leedahay roble ninka la yiraa wasiirkii maxali prime ministerkeeni hore xasan cali khayre oo madaxa inoo wada saarnaa oo sharaftii karaamada lahaa oon la islahayn waa madaxweynaha mustaqbalka meesha uu maanta taagan yahay ayuu u jeeda marka hadduu wadadaa marana asagay u daranta hadduu wadada soomaali la rabtana wadhow marana ninka la yiraa roble asagay u roonta taas roblan horta uga baxayaa dowladdeen aad iyo aad iyo aad ilaahay khayr badan ha siiyo cadow badan ayay leedahay ilaahayna waxaan rajaynayaa ma aragtaa samirka salmiga ay qaateen iyo dulqaadkaas anigu waxaan aaminsanahay inaysan iska dulqaadanayn oo habac nimanku iska ahayna laakiin taa tigiyo badan oo kunyar socda yaa silent killer inay yihiin baan anigu aaminsanaa mafahme marka ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta taas inuu ilaahay maarata walaal nooga dhigo oo tartiibtaasay ugu socdaan waxaa markaad ka fakartid oo muddo dheel aad baaraandigtid nimankaani maahan inay nimankaanayto maanta bashaaro maray ay dhahaysa waa ku raacsanahay aniga mowqifka ah in dadkan la tusto bcause dadkan soomaalida weli qabyaaladii ayaa nagu jidha weli waxaa nagu jidha nin jeclaysi baa shaqiisoo nagu jirta qabyaaladii nagama dhammaanin qof jeclaysankii nagama marka si dadka loo tuso waxa jira waaqaca jiro dadkii inay adhikeed gareeyaan ayay isku dayayaan oo ay tusaan ayaga waxa runta ah si hadday ayaga ugu boodaan oo deenyo kan xir kan qabo kan celi waxa waaye ayagana ay buumi ka dabashataan dadkii soomaaliyeedna aysan da dowladda yaqaan inay run inta u qaateen dowladda cadow shicibkii la noqdaan laakiin waxay hantiyeen shicibkiibay si tartiiba oo nabadaysan bay ku hantiyeen ciladihii jirayna si tartiib tartiiba bay u tuseen anitaasaa aaminsan tanasulaadkii badnaa anigu runtii aad iyo aad baan waxaan isdhihi jiray marar badan uun madaxweyne tanasul badnida haddana adan haanna
waxaan u jeednaa oo runtii dadkeenu dee dowladnimada jecel oo sheekh yuusuf oo wax fahmayo inay dowladdu cadawaad badan leedahay oonaan maanta dagaal iyo qabac iyo isqabsi iyo xoog ku muquunin inaana maanta tabarteeda dhammayn, laakiin inay sidaa tartiibta wax lagu wado lana samro, waxna la sameeyo wixii samarka keliya waxma sameeyo, laakiin inta la samro waxna laga faa'iido wax lagu hoos wadaan anigu aaminsanahay. Sheekh Yuusuf nimankan meesha jasiira ku shirsanaa iyagu ma ahan niman maanta Soomaali kala rajo kala maahan. Nimanka waa niman siriq dhuunta kaga wada xiran tahay, oo qaarna Kenya siriq dhuunta uga xiran tahay, qaarna imara dhuunta siriq uga xiran tahay. Waa nima deyn lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahy maxaa lax gowracan maxay geedaha weeyaan. Marka wax kasta oo dee iyaga ay dhibaatada ula gelgelinaya, laakiin dadka shacabkaaba waxaa la rabaa inay yidhaahdaan shalay annaga markaa xoolahayga qaadanaysay nagal maadnaan tashan maantana annagu inuula gees taagnaydeen. Maantan waa xilligeed, waa gabagabadeydii. Nimanka mudaharaad hadday ay reer Muqdisho inay jecel yihiin oo inay rabaan, tarab tarab baa u dhimanaysaan. Meydkiinii baa la kala guri la'yahay, qabowruxii baa buuxsamay. Soomaali meesha waa ku ka qayb soo kordhinaya, soo kordhinaya. Mudaharaadkan waxay Soomaali maanta u jeeda keyo iyo aragay dowlad dilgeli weyaan waa ujeeda boorarkii rira ay wateen maalinta dhacbi baa ku qornaa. Soomaali carabi inta badan ma taqaan, hadday qur-aanka yaqaanaan bayba buraysidaan. Marka yay u sheegayeen oo tusayeen waa in runta dadka fahmaan. Marka nimankan inay niman lasoo dirsaday oo ayaga qool sagaaro lagu wada hayay, inay dadku fahmaan guryahooda ay joogaan, dadka shacabkan waxaa leeyay xanuun iyo dhibaato ha u keeninina. Waalidiinta iyo dadka waayeeladaha Soomaali maanta waa dhammaanaya, dadka weli waayeelada waa ugu badan dadka dhammaanaya. Marka iyadan aboosaasan leh Dani iyo Axmed Madoobe waxaan leeyahay dee maanteyta wax nimankii beesha caalamka u yeerin jiray oo beesha laxaad u yeerin jirtay baa anigu waxaan aaminsana arrinta Axmed Madoobe iyo Dani inay ka seexdeen. Sheekh Yuusuf inay ka seexdeen oo beeshan caalimta ku sheekeeya kaa sheekeeya inay tahay iskana ay dhigayaan dowladda wax la shaqeynayo, laakiin anigu waxaan aaminsanay inay lug ku leeyihiin arrinta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdillaahi Dani ay ka caga jiidayaan inay reerkaas ay lug ku leeyihiin. Waa inay dowladashii lug ku leeyihiin waa la ogyahay, laakiin beesha caalamkuna inay aniga qeyb ka tahay aaminsanay. aad iyo aad waa gowsaada guda ka xidhiirsan, laakiin waxaweye maxaa kula dabcan waxaweye dadkan iyagaa siir xun ah oo ma garanaysa runtii aragta xunaa markaa qof kale ay nagula jira. Walaal soo dhawoban, maxaad la wadaagaysa ado mahadsan. Maya maqashaa wiilka telefoonka xagga maxamed ow soo dhawo, aad baan kuu soo dhawaynay. Caafimaad ka war walaal. Sug walaal magaranaysa waa fure Muqdisho waxaweye shukriyey marka ku jir wax yar haya ku soco. Maxaad nala wadaagaysaa maxamed, maxaa ugu dambeeyey? mid baan faraadinaya, mid baan blog saaraya, mid baan waalaya. Ku soco maxamed, ku soco intaan raadinayo, ku soco wala maqlaya. Sheekh Yuusuf wiilka codka salaama maqlo. Aadi arrimo fara badan baa laga wada hadlay, laakiin caawa qodobka la isku mari waayey waa lagu kala tiriy shirkaas fashalkiisa iyo dhammaadkiisana in ama lagu kala boodo ama lagu heshiin waayena ayaga qolyihii ayaa keenay markay ku doodeen ama laga fayayalka arrimaha geeda socodka hanaanka doorasho taasoo reer saaraha dalka uu si aad ugu sheegay inuusan asku xawood kula diri karin
waxyar codku marmar buu iga fogaanaya, marmar buu codku iga yaraanaya. Aad moodaa inuu isbedelayo xoogaa marka ma dhinacaaga mise waa hawada ma garanaya maxamedow, laakiin bal marmar wuu soo gaaraya, marmarna wuu yara gaabanaya. Haddaad sixi karto allah ku barakeeye. Ha si fiican, hadda waa fiican yahay, hadda waa fiican yahay. qolow ay xilli aad iyo aad dalad leyda ay noo tahay, dabcan waxaan rabay wax yar bisinaan kan iyo arrintaasoo ahayd arrintii iyo sharkii xukuumadda iyo madowga masharciinkeenadhamaa waxaa baxay kana sugaanayso arrimahaasoo runtii iyo arrimo badan marka hore laga soo wada shaqeeyey waxyaala badan oo ayagoo arkaya inay muhiim tahay xukuumadda u qanaatay sida banaanbixii in si nabada loo qabto iyo wixii dacay guddi wada jira ka wada shaqeeya arrimahaasoo dhan waa lasla askartay. Marka horeeto jawgu waa deganaa, saakay ayaa laysku noqday mar labaad muddo aad iyo aad saacdo aad iyo aad u fara badan ilaa toban saac baa laysura fadhiyey. Runtii caawa labadii iyo barkii xabiinimo ayuu shirkaas wuxuu ku dhammaaday, waa lagu kala jiray arrintaasaa. Ha marmar baad ku dhowe afka ku dhowe bliis, haddaad ku dhoweyn karto waa lagu maqlayaa, mar buu yara gaabanayaa. Marka ku soco maya kusoco kusoco, laakiin ku dhowe afka un ku dhowe, waxaa laga yaabaa gacantaadu inay xoogaa yar leexato marka uu yara fogaade. Sometimes waad inta badan waa la maqlayaa, laakiin marmar baad moodaa inuu yara gaabanayo. Kusoco xukuumaddu waxay dadaal badan bay ku bixisay sidii waxaan ay ku dhammaan lahaayeen. Runtii iyo caawa labadii iyo barkii habeenimo ayuu soo dhammaaday, taasna waxay shirkaas keenay. Markii qolyihii musharaxiinta la magacbaxay ay meesha keeneen qodob aan meesha ku jirin, markii horeeto taasoo xukuumadduna ay diiday inaysan ayada awooddeeda lahayn. Qodobkaasu ahaa in lagu diro layskaas xiyaalka arrimaha doorashooyinka iyo socodka xukuumadduna ay sjoogto awooddaas xukuumadda caafederaalka iyo maamulkuboladiida iyaguna ay ku adkaysteen haddaan wax heshiisa inaan la gaari keenin shaqoyumro sida aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed. May maqashaa maxamed? guul iyo gabanimo shacabka soomaalida xalaasha horta guul bay u tahay, waayo waxa weeye maxaa kule waa la arkayey in nimankani aanay doonayn dowladnimo, aanay doonayn cadaalad, aanay doonayn iyaga xitaa anfuustooda nafahooda wax u dana inaanay doonayn. Shacabka soomaalida xalaasha way arkayeen inta waxa weeye maangaabkaana inta wanaagsan baa ka badan in mo dowladdu marka mowqifkeeda ay kuto oo ay taagto. Yacni waxa weeye maxaa ku leeda waayo haddii hadda ay magaranaysaa iyagaba la odhan laola soo dhaweyn, boqol way ka badan yihiin musharaxiinta madaxweyneyaasha, boqolku ma soo wada fadhiisanayaan marka toban marka loo furo inta kale xagee aadaysa? Ha marka guul iyo gabanimo waxa weeye dowladda awalna way socotay, awalba waa lagu qaylinaya, awalba way qaylqaylinaya, nimankani qayladoodii bay wadayaan, waxna way istaagi maayaan, dalkuna waa xoroobayaa. Dadka soomaaliyeedna waxay rabaan casiimo iyo go-aan bay rabaan. Dowlad madax waxa weeye go-aan qaadan kartaa oo wax diidi kartaa oo wax yeeli kartaa, ayay waxa saxda ana maxaa kula yeeli karta, waxa qaladka ana diidi karta. Waana inta dowladda lagula shaqaynayo iyo dadaalka ay muujisay. Marka guul iyo gabanimo maa leena, habal yaan leena mudane ra-iisul wasaare Roble iyo wasiiradiisa iyo inta la shaqaynaysayba ku soco. Waa sidaas weye shaqoysa. Midda kale oo la yaabka lahayd waxay ahayd markay qaabta qodob kale ay meesha keeneen oo ahaa in ra-iisul wasaaraha uu awood u leeyahay isaguna uu yahay shaqsiga keliya xilligan ayagoo aqoonsan yihiin inuu la wareega hogaanka dalka sida xafiiska madaxweynaha uu kala wareego arrintaas oo maxaa kudhaa marka hore nimanka ay qabsanahayeen, laakiin si toosa caawa ugu sheegeen ra-iisul wasaarahana uu runtii tuu la yaabay uu ku yiri dee sharciga
قول يا غنوة هذه أبغى ما أصنتها يا محمد هذه هو حوي ساعدا بعد كوتا هاي أفرتها بينما يكون سعتها هذا عاد بنك هذا ما تعلين ليا حريد وأنا أحسن إن شاء الله واسكور قبلنا إن شاء الله الله أكبر كيان كلنا ويا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذه أبغى ما أصنتها ولا ليال والمغليسان والمغليسان ولال وحوي وحاي إنه ودناها أفرتك كهيني دا إنه مقرن سويدين شكر شكر لاين لو ذا جيسي waxa qarsoon ma jiraan oo hadda alxamdulillaah adduunki waxa weey maxaa kulaaday waa magana sagcanta iskuuda jira marka waxa weey maxaa kulaa rasuul wasaaraha waxa lagu dayay wixii lagu dayay khayre oo magana sa aha meesha adigu la wareeg waxa weey maxaa kulaa adigaan kula shaqeynayna adiga magana sa maxaa kulaaday in la baxsan ka taabta marka waa sheekooyinkii waxa weey define and rule waa qayb oo libaax maamarti maxaa kulaaday libaaxi magana sa sa dibiyada ama waraabihi maxaa kulaaday saddexda dibi oo kale marba mid la cunaye oo kale weeye markay sa hero ninkani waxa weey maxaa kula madan maxamed xuseen roble waa nin ku abtirsada waxa weey maxaa kula day runtii history fog iyo wada magaranaysa halgan dheer waana guul iyo gobnimo ilaahayna subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay waxa weey maxaa kula day baa ku maadsan waana u hambalyeena shukri adigoo soo koobay dad baa ina sugaya maxaad waa dhigaysaa 15 maney walaal warkiisa maxaad nooga tagaysaa Sheikh Yusuf walaal waa soo koobiyaa wiilka hadda erag u dhahay oo ahayd linkle maxaa xuseen roobli waxa loo soo jeediyay inuu asagu xilka soo qabto laba wiig hadda miyaa mise saddex wiig laba wiig hadda baan maqlay ka hor baan maqlay eraga waxaan waatii markii ugu horeysay la jiray ninkii oran jiray gudoomiyaha aqalka sare maxamed mursal in lagu yiri booska madaxweynaha la wareeg maxamed mursal waatuu ka diiday markuu ka diiday waxaa lagu wareejiyay game change baa la yiri waxaa la yiri maxamed ninkan hadduu la diidayaa sheekadii ku wareejinaa ee kale inuu uga dhowyahay waxaa la ogaaday ninka la yiri raisul wasaaraha roble roble waxaa lagu yiri roble ninka la yiri maxamed cabdullaahi farbaajo xilligiisii waqtigii kiisii oo sharciga ku dhamaaday bisha february 8th adiga asaga haddana waxaa la yiri haday adiga asaga saxiixiisu waa isku mid waddanka madaxweyne kama jiro adigana waxaa la yiri prime minister baa tahay adiga baan ku sharciyeynaynaa ee layiri adigu waxaa samaysaa liyahow ninkan rid adiguna booskiisa la wareegusa kusoo simaa adigaana ku garab istaagayna adiga nala shaqee arrinkan halkaa kasii socdo arrinkaa waa arrin cad oo ninka layiri ra-iisul wasaare roble loo soo bandhigay markuu ugu horeysa laakiin ilaaha markaa wax jawaaba uu ka bixiyay lama soo sheegin ma fahmaysaa oo si cad bay ugu yiraahdeen ayagu waxay ka rabaan markas nimankan kaartood haddaan fiirno waxay rabeen inay marka ugu horreysa madaxweynaha la cuno marka ku xigta wadda madaxweynaha markii la cuno prime ministerku power male waxaa kusoo xigtay waddanka madaxweynaha kumale male asagaba lagu xijiyo baarlamaanka in lagu xijiyo waddanka insaa lagu furfuro ay markaa ka dhacda waddanka dowlad aan ka noqdo oo kusiisimidi ay sheegayaan halkaa uga soo baxda daawasda balaan waddanka la yiraahdo waddankan dowladna male waana violence weeye oo waddanka maaragta sidii hore October 1994 lagu celiyo taas waa number one yani waxay ahayd goolkooda nimanka ugu weyn laakiin ilaahay wuxuu ku mahadsanyahay dowladdu inay ahayd niman isla shaqaynayo
ومر والبو مثل أنت كلا وأبديت كرينا وحي كسر سبحان عادي إسمع يبغى إسمع قندة سكرت كلا الروبل أنا وفهمي قيامة ده يمارك تاد يمارك من هذا وده قاعدين إنه لفهمي دينعنا كلا وده دينعنا دنتي سي دولدي وكل شقين تاب الرئيس الوزراء يلا واتكم هاد سنة نمان كان دكتور ده نمان قاعد دكتور وبدن تايوي وحكستو الدولد كده من كرنا وكل ويل هيان ما نفع ولا نفرق ما قلنا ما هن أنت كهرة meeshan hadda ilaalay dal jirka daahsoon ay leeyihiin ay ku qararayaan ku dhadhabayaan shal ayado dikada ahay dhixtaagnaa waxana ka qabow maanta markii la qurxiyay la carfoonaateen waxay rabaan inay qaraxiyo iyo balaay inta ka soo hoos galiyaan hadhowna dawladda lagu cambaareeyo een dadkii shicibka markii wali fahansanayn oo arrinkii aysan wali u kala cadeyn laakiin nimankan mudaharaad galeen waxa way sidii lagu keenin haa dawladda inta qarax mar ka dhaco oo dad lagu laayo oo waliba dad wax ma aragtaa dawladda member ama ka ama mucaaradka memberka lagu dilo in la yiraahdo indhaha caalamka lagu soo jeediyo la yiraahdo waka waxa ay sheegayne lambarka gobolka ku xigana waa kaas weey adiya marka ilaah subhanahu wa ta'ala walaal sharkood ilaah naga duwo ninkii la oran jiray danina asagana waa aragtay meel walba isbaaro dadkii mudaharaadka waa diida dadka afkii wada xir hada shala waxa la ii sheegay meesha xuduudda dhinaca Ethiopia Soomaalida xuduuddeeda anaga ugu dambeyna degan ahaan shaqooyin suusaad ogtahay halka waxa la igu yiri xataa inuu inta ciidama geysa gadaalka gudow xataa intuu ciidama geysa halka inuu cashuur ka raadinayo xataa la ii sheegay ma fahmaysa marka waddankii ma aragta wallahi dhibaato badan shaqooyin suu ku jira nimankaana waxa weeye waa niman gacan bir in lagu qabto ma dawladnimo ma rabaan absolutely inaysan dawladnimo rabin cid walba maanta indhahooda kama qarsoon aad iyo aad waa laga baxay aad baan kaaga mahadcelinayaa walaal aad baan kaaga shukriya fook salaam yaa salaam aleekum wa alaykum salaam rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad guuleystayaalow geediga wada allah idin wada barakeeyo dhamaantiinba waa xawayi maxaa kula hambal yaan leenahay madaxdeena qaranka hambal yaan leenahay mudane maxamed xuseen rooble hambal yaan leenahay golaheena wasiirada qiimaha badan leh rag baa yimi aynu runtii sugeynay ay ahayd inay noo yimaadaan da magaranaysa first time saadiya in rugan ha aynu ha tiimkan aynu haysan lahayn xundubay iyo hadii aynu haysan lahayn ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo waxaan islaayahay waxa weeye maanta meesha aynu joogno meel maxaa kula in badan ka dheer baynu joogi lahayn dhasan maanta laakiin maantaba waxa weeye maxaa kulaaday waynu insha allah gaari doona hadii allah uu dalo goolaado saafi tubush miyaad baxday saafi xaqiiqa qabatay saafi miyaad baxday صافي ماي مغشا عبد الرحمن يوسف عبدي وان كوم مغلا عبد الرحمن يوسف ادي بني سلام يا سي شرقره برنامج كيدن كيدن كوم ماتسن مبارك احمد صافي وجهك تعال حرس كغيب قال جتي برنامجك صافي سودو مريا سودو هذه انا وقت سلام يا ادي السلام عليكم صافي وعليكم السلام يوسف ساتا هذه اضمن في عن عفمات كور الحمد لله حوغا بوصاصا حوغا شقا قير كدعينا لي يري حبدا دحاي ادان وا جوجسوتي هذه اد ماركا وادي اد وعاب وحي نوغو ورميسي غالبا نوغو ورميسي ادغو كلي بريتين وح وركا رسمغا اوغانينا لكن kulli nimankii baa soo weeraray baa la yiri meel jeel ah oo dad kala baxay waxna casaal sheegayay marka war jiraa bacaaru imaan barita inuu helayna insha allah wax sidee baad u aragtaa waxa weeye maxaa kuladay shirka ku soo magaranaysa maxaa kuladay gabagabowey caawa xilli saacad dhow daqiiqada ka hor waxa weeye maxaa kuladay hotelkii dikaale ee la isku afgaran waaye aragtidaada arrinta la isku afgaran waaye waxay u egtahay dad dabada laga soo riixayo oo dusha laga riixayo qoladii ninka Saciid la yiraahdo ee ninka Axmed la yiraahdo nimankan isku xiran yihiin waxaa la rabaa in waqtiga muddada la dheereeyo oo doorasho dhicin oo meeshaas si la iskaga daba jiitamaayo badi maxkamadeedi markii la gaaran aan waqti loo helin before maxkamada intayna dhicinna waxaa la rabaa farmaajo in waqti laga qaado oo dagaal lagu kiciyo oo adbashaad Muqdisho laga sameeyo ciidamada hadda oo ilaalinayo banaanbaxa waxaa laga yaabaa dadka waa dad dagaal iyo dhibaato ku soo jiray ciidamadaas ilaalinaya hataa waxaan aniga ka baqaya inay wax gaarsiiyaan hadda waxay ka dacwoonayeen
سجال إتوبانكي ضد بعد نرجع لعي حبض بعد نقول هذي وإن رجع حال مريع أيجا محل دولد أيوه اللي هو يسي ورقد على صحيحة هذا واحد إنسو جارب أنا قلنا والله ما هيستو هذا إذا كضد واحد جالسين وأسكرت واحد نقطنا إذا كإذا هيصنع لما كأنه شن أهل التوصية أو رقد على صحيحة أي أحد يا إذا ده معنا قالنا يلا ده مرك لما كان وحبي ولان وحرب على سمع الحمى إلى ماشى أي دولة كل كان أدون كتصان أنا هو بنام بحينه أي حبض نقول هذا أيان والتلفزيون هذا إيميل عربي هذا والوش عربي بالوش عربي أكثر ما يصير عربي عربي وحوي محاكل أول با وحوي محاكل سيد كبا شيء جاي نف ما لقيه وحوي والله يستي حد والله يستياليين بحمي نوش ما يخ ور حتى جيت كي ما رح لدع حيان شيء أي أب وحيرانين عيان أي دولة إيري بنجرت أو دولة بربرت أو إذا ما ذكر فرفران أو حتى إيكو قبيلة إيلو دبحيتو وحربا بيش هوية لما كان رب مقدس إلى بوخك كعيان إلهي هدو ألف مح إلى ملح نقدان وين قنا وين صار نقدان هدي أم داس دورته ولا دورنا يا هدي على دورنا شقوي نقول لك عليها إسك قصدان ذلك الكرسي يا لفيرين هولا بدنا يا له بدي بقى مكان مل بان رجع هيستا حدوده يبقى كسماعي لو دحجرة ضد لما كان رب قتار نين كان كسماعي جوج وحقوق دحلو منا يا سعدني وحوانين نين كصوب حي قرحي كسمعي ومهدي عرضي عديد يقول لي يا سيد بضيه بي حف داعي بي وبل يا سيد مركا وش ربع ضد كمال حس كصو عرّ جميسي كصو عرّ إنه كسمعي كأبورم حتى واحد مغلق كسمعي قريب إنه دقن تكرئي أرما دحتاج كسمعي دقن وريه دقينا لي أو بيره ماشي بيره لو أجر لي راح الصعماج إلا إكس كنترول كي كسمعي يعني ماشي لما هذا الدور كهذا وحالير أنت كفتن أي قرية كتاكتن مركز نين كان وحي على بضن أيو قرين عيا أحمد شرحنا كم إيمان الماشا حيقون ماشا كود دقي هذا نوع على طقطقة يعني محلقة دقي نين قيمة مركز نين كان حمر جوجنا بحال جوريا هذا إذن كان محكم ماشي مقدس جوجي عاصمة إذن كان جوجي نين كهدي ضربة كجلا أو مرق ببوق كعيا أو أصقع على الدور اللي ما فهمت marka ciidamada waxaan ka codsanayaa military inay is ilaaliyaan oo nabadgelyada xoojiyaan waxaan idin sheegayaa nimankan haweeyo oo dad aqliin ah oo wanaagsan oo waxa ku jira oo nabad jecel nimada jecel oo farmaajo daba taagan oo dhahay anaga ku garab taagan heer muqdisho waa jecel yihiin dawladda maxamed abdullahi farmaajo way jecel yihiin waxaan ka codsanaa banaanbax inay u soo bixin nimankaanay oo naftoodii haligaayo oo cudurka socdo oo loo baabaaayo haday dam leeyihiin oo ka naxayaan shacabkaas waxbay u tiri lahayn buushashka ay ku jiray waxa uu geeynaayay maaskaga afka lagu xirto waxa dhilaay ha soo bixina waxa soo dhalaga mahay kursiga oo socda kursigana akhlaaq iyo wax lagu imaadaa nidaam nidaamka haday u soo marayaan ha u soo maran banaanbaxan dad carcaray iyo caydan iyo waa laga ficayay waji gabaxnimana way tahay qof masuul soo noqday inuu hadan darbiida taagnaado maalbaba warqad yar wato oo dadka ku caayeen waa laga fiican yahay inuu qabiil ku dhawaaqan waa laga fiican yahay nimayow hadii aa Soomaali tihiin oo dan badas aan waxba ka ogeyn oo kan xisin badas aad bir ka tihiin mudaharaadka joojiya la soo safta dawladdiin beesha ween waxa la yahay nimanka iska qabta nimankaas ceebay soo wadaan waxay rabaan muqdisho inay arbushaad ka soo biyaan anaga arbushaad waa ka soo daarnay buuq waan ka daarnay qax waan ka daarnay culimada wadinka ee aqriinta sharafta leh oo hawiye muqdisho joogo nimankaas la hadlaa hadhow qabiil ay rabaan inay dabada la galaan hatta mar walba ciidamada waxay ka sheegaan ha ciidamada qaranka anaga cideena u badan anaga isku keen jibinaa military dhan waa anaga ciidamada in anaga nolol soo adeegsado ma ahan xaqna ma ahan ha ka fogaadaan in anaga nolol soo adeegsado macnaa waxa rabnaa in sameeyna aan taabanina hadiyad aanu ku soo ordina marka waxa codsanayaa shacabka muqdisho إن أدول نمد حوجيان أو نمد قليل إلى عشرات أو عفمات قول إلى عشرات نمان كان مشارعين تسكو شيرين نمان يهو إلهي كعبصد أو إيمان كو إسكو سوغا محمد عبدالله فرماجو كورسيغا وحاكلو وريغي كرو دورشو أو دعضو هدو أصلي كسو بحر وفري صنعيا هدو قفكرو سو ماليت كسو بحر فضل الله الحمد واسود وينينا لكن أربوشاتاً جوكتاً أهي مظاهراتاً جوكتاً أهي عيضاً أهي قبيلكاً أهي بلايضاً أهي أحمد مذوبي أهي سعيداً أبسيني سين جانس
إذن كوحب ما يستيرين لما كان جانس عصيرنا قبل هذا كله قال عرفت إيكيان كدبر قوته وحدي لها كربحة سعيدنا أحمدنا يا الله لطين محمد عبد الله فرماج من الحويني وحالي محمد حسين الرابل سيدك دقع دور الشهد إنت قبل هذا أقول إنت قلوين كاس كلمة تشو دور الشهد هلو قدك دجيان إلا عني هذي قبل ما سنتك أبشرنا أبشرتنا الله نوافجي أدينا الله كاج ساقري إن شاء الله يوسف وخير الله أدي أدب ما سنتها أدي أدواء صو مالدي ولا الويد يبقى تو طيب دبك ووكري وما دي شعب كهاد ويد جيدين دبودن دبك وي كهر ماذن مركا ولا أركي دنيس ترى ما أنت ولا أركي صو مالدي لبى أكل بحذي ميت ودني أه وضعها محا أنا قبير كان دن إيوه مجرد أنت أصلا صنعك دب أرداء أو لغي يكبر أو قعمي يكبر أو ويلك يكون أنت أو أذيرك يكون أنت محاك طبع الرأي وما يا ضدك يوحي أغاذي دن طول ويفريستين والله إني حتى كوك إد حسن إيه شيخ شريف يا عبد الرحمن الشكور أياه وحارك يصدها إني من كان بلاي وضن كمان الرعزنين ما أنت قبيل يوسف وورد ماري وحربنا الدولة لنعي وقوينا دباتي قبان شعبك لنعي جوغي وقروغنا دباتي قبان شعبك ووضع قانو شعبك بوصاصو كسمايو ملفيو مالي شعبك حلين دولة نكون نصنع الدونينا صار إسناك واكا شعبك وقيرنا يا وحلين دولة عربنا أنا وان دارس واقانو ضدك واقانو عرورا قانو وي ضدك واردن بين غدين دولة أنتي يا دولة عرور أغانا بين نقدين وأنا بلا هين بين نقدين دوت كبير كده عرور أغانا وأبيه كم قيّة نقدين وايو حط فير إنجليز كان جوجا مريكا كنا ولا ليه هو يدي أدقن فملقي وان كلام قرن أنا إنجليز كان جوجا ويل مريكا أو كحرن صد صنع فرما جاه نسوا جارو هل كانوا كحرن معي بدين أنا وكل ما يصنعين أنا رسوا قبصي وكان دولتي دوت كاسو صار لهاتنا بلايا الله كل قرن أو مشغول ناس ولا يابي نما يو نما كان عدو ما أشقيان ويا يابي يو شقيان هذا تمام عدو دار وشقى عدو جيا كفك جيا كفك سافي هذا يبقى حتى في فرماجة أفرتي صنع فرماجة وحي أقعد ماتي سعيدان يوكالي أحمد يوكالي سعيدان يوكالي إنو سعيدان يوكالي إنو إنو حد هير وحي بقارة وضحا أنا قسكم أمني كاري وإني أمسون إيصو فريصة تاميشي كلها يوري أربان كوشي أربان كوشي شاكدا المطقانا شاكدا وشاكا لسان بايد وحاني وحاوي قيم بالعياري وحال ربي شركان إيو محاك ولا هذاي هوسة سال جود هذاي وح كستو طلاب ولا قاضي هوسة سال يسوي شيء يموت صح وح هاي المركز هوري إنتان ما شاء الله يمان إن مقرن سمحاك ولا لسكور كانوا في الوزارة وينها أو مقرن سمحاك ولا هذاي مش اللي في اليو با مقرن سمحاك ولا تاسع الربيع هدي مش كاسف في الوايو لفت إذا مش ككلاء أو مقرن سأوسي نوا إن لقصوت وارش إن أنا يدي عندك لا ما أنت لفيس أبوك وحكي جدا ما أنت لبين أبور الوزاري شاطك وسيبتيه قبيل كيسو ده أنا كوانا أوهيلنا يا يوريو شاكر على كل بدلاية كم نجرو مركا ولا لو إله عز وحنا قبطة شن إتبان كمينا وحن سوينا ما ماش أن إنا نور دعوة قول بنسوينا إن شاء الله قول بنقاضينا لكن عزوجا وفريسان لأيا إلا شان إطبان كلا جارة واسوق لأيا ما فريسان أيوة وميريسان أيان وميريسان أيان وحي اسكود ديان إنا بلادة بلادة أكتادة بلادة دمينة ملحوينة هواي لوغ بنام بحاما ميركا لأهدو متكلم ليا بحي تيوسفو صلابتا هوتيلة كلو فيلا صومالي إيه ودهين واي ميركا لأودهي واين مغالد واي مغالد وزي فاملي قوزي أدهين محاكو سوى أروري في لضع كذا محيس أغا بنام بحام تاسع الله يا بني وركو عادية وركو عادية وركو عادية وركو عادية أفرت السنة بوحال الله مدح تويدا نقلين أمس قرب على الباب كذا اللي استاقي مركا دعاء الله بدي هذي شكري واحد يرد على الله بدي قير قير يقول أمانا قير إن شاء الله قولي قبل عاد ما أخو سلام وما حصنت ولا الكي عاد بعض ما حصنت هاي أدي أبدو إذا ما سنتي ولا ليال بخصوص حوي سعد وسعد بيتها لو ذي هب إنما يتها هذا وحن على استي إن عندك الصوماليات أنت على وذاقو أنت عنيق على وش إذا أي كشري لهيد
ama magaranaysa inaan dadka soomaa walaalahayga aan la wadaago fariintaas bogaadintaas taageeradaas aynu u muujinayno mudane ra-iisul wasaare maxamed xaji xuseen rooble guuliyo gobonimo guuliyo gobonimo shacabka soomaaliyeed waxay u baahnaayeen madax waxa weeye u qalanta inay hogaamiso dadka soomaaliyeed waaynu haynaa maanta waynu haynaa soomaaliyeed madax miirka inagu soo celisa madax ina soo xusuusisa qaabka dowladnimadii magaranaysa maxaa kulada aynu u baahnayn madax waxa weeye maxaa kulada wado cusub inoo jeexda madax dalka inoo dhista madax ciidamada inoo dhista madax dhaqaalaha inoo kobciya laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen qof kastaa door buu ku leeyahay dhismaha dalka qof walowba doorkaaga ka qaado qof walba guriga dowladnimadu waa guri dowladnimadu waa guri gurigana waxa weeye waa dhagxaan laysu geegeeyo laysa saaray dhagax walbana meel buu ku jiraa marka walaal boos baad kaga jirtaa qarannimada booskaaga buuxi qabiil qabyaaladna deeqi weyday qurinka waataan ku daalay qasaare ayaan ka qaadnay qasaare ayaanu ka qaadnay qaxooti baynu noqonay gaaja ina dishay silic iyo saxariir baa ina baabiyey maxaynu ka helay maxay ina siiyeen daarood iyo hawiye iyo isaaq maxaan ka helay walaalayaal ma waxaan dayacay darxumo ahayn baan ka helay ma waxaan waxa weye caruurteeni maxaa kula qaarna gaajo iyo cuduro iyo magaranaysa magafa uu magaranaysa maxaa kuladay uu magaranaysa maxaa kula qasho qaarna ay xabsiyada caalamka ku jiraan dhaqamada aynu inagu soo koray kun dhaqan oo aynaan garanayn kun luqadood oo aynaa magaranaysa maxaa kula aan isfahmayn waxa weeye maxaa kula kun diimood baynu soo dha baynu dhaxalay ka dhaxalay qabyaalada burbur dalkeeni dumarkeeni dhibaato soddon kun oo ciidamaaba gurigeena joogaada baa jooga waddankeeni ma arkayaan ma arkayeen maxay noo dul joogaan ciidamadu shaqay waqti baa u socdaa waqtigaa socda ee maalinba maalinta ka dambaysa ciidamadu ay sii joogayaan adigana waxbaa kaasii dhacaya iyaguna waxbay sii gaadhayan ahdaaf bay sii gaadhayaan qorshayaal bay leeyihiin marka maxaa kuu dana maxaa kuu barnaamisha maxaa kuu barnaamisha walaal gacaliye aad iyo aad baan idin salaamaysa xunuunahay walaal waa saacad dambe waa markaa waan seexanaya insha allah bismillaahi kariim waa labadii habeennimo ayay tahay waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimo guulaysta baan idin leeyahay ballanteenu waa shaqo ballanteenu maxamed cabdullaahi farmaajo iyo mudane xuseen rooble innaga inoo shaqaynayaan innaga ayaa adeegayaal inoo yihiin baladoo fiirsada marka aynu waxa weye maxaa kula ainoo wadada inoo jeexaan marka ay wadada inoo hagaajiyaan marka highwayga ayna saaraan waxa weye dhallinyarada aynu u dhiiman doonaa dhallinyarada aqoonyahanada a magaranaysa soo baxaysa ayaynu xilka u dhiiman doonaa inta ka horeysa waa inaynu hareeraha iska taagnaa si aynu wadada highwayga laynooga leexin si aynaan wadada uga leexan waxa weeye waa inaan magaranaysa maxaa ku hareeraha iska taagnaa oo ducaynaa oo dadaalaa duco iyo dadaal wada jiraa lagu dawoobaa guul iyo gobonimanu leenahay inta soomaalida soomaalida inta soomaalida ee damiirka fiican leh ee dalkooda jecel ee dadkooda jecel ee waxa weye maxaa kula get up baynu leenahay ka kaca fadhiga walaalayaal dalkiina badbaadsada diintiin wada aragtaan waxa weye maxaa kula meel walba dagaal baa inagaga socda dagaal baa meel walba kuwii muslimiinta inala aha ee diinta inala aaminsanaa ee aynu u carari lahayn kuwii baa inoogu soo horreeyay cadow cid inoogu soo horreeyay iyaga cadowga number one inoga iyagaynu ka degilaana iyagaynu kaas xataa kenya iyagaa isticmaalaya kenya iyagaa lacag siinaya intay lacag siiyaan bay odhanayaan samee waxaa mala dofirso waxa weye inagu soo diraya waayo kenya mentalitygan ay ku shaqaynayso ma laha waa wax kale dhanka kale weeye kenya dal bay inaga haysataa iyadoo dalka aynu leenahay iyadu haysataa kuma ay dhici karteen iyadoo keligeeda inay dal aynu leenahay ugureyso laakiin something else waxbaa jiraa historiyo kalaa jira barnaamijyo kaloo meelo kale ka socdaa jira maalgelin kalaa socotaa cadaadis kalaa socdaa cadaadiskana waxaa ka mid ah kuwa inala magaranaysa aynu u carari lahayn xaggeeda inaguna aynu nabadgeli lahayn haddii magaranaysa dhibaata ku timaadeen walaalaha muslimiinta aynu u naqaano ee imaaraadka shalay aynu quudin jiray kuwa ayaa ay ka mas-uula waxaan leenahay guul iyo gobonimo waa guulaysanaynaa mar haddii maskaxdii inoo bogsatay mar haddii madax wadaniyiina aynu helay mar haddii caasimadii inoo degtay mar haddii maxaa kula maamul goboleyada inoo dhisan yihiin waxba inaga qaadi maayaan deni iyo axmed madoobe iyo afarta nina magaranaysa maxaa kulada aljasiira jooga yaa nothing wax allaale waxay yihiin ma jirto afarta sanaba way qaylinaya afarta sanaba way qaylinaya haddana waxa weye horeynu u soconaynaa insha allah waxaanu ku soo celinaynaa barnaamijkeenii ahaa baarlamaanka federaalka soomaaliyeed fariin baynu u diraynaa fariintii baan ugu soo celinaynaa waxaan leenahay dowladdu waxay u baahan tahay waad aragtaan waxa socdaa ma shaqaynayso waxaan u baahanahay dowladda in la siiyo waqti ay doorasho qof iyo codi ku qabato no more sheeko kale sheeko kale ma shaqaynayso doorasho qof iyo cod abaa dadka soomaaliyeed u baahan yihiin waa inaad waqti ku filan aad siisaan waa inaad siisaan waxa weye wiiraan laba sano
laba sano ugu yaraan wayna tisaan ama laba sano iyo bar wayna tisaan oo magaranaysa maxaa kula lagu qiyaaso axmed madoobe baritaan soo qabanaynaa maxaa haraya dani baa haraya dani waxa weey maxaa kula isagana waa ma halkiisayn ugu tagaynaa insha allah bidnillaahi kariim no more shacabku waa diyaar shacabku waa diyaar laakiin waxay u baahan dawladdu inay soo jeensato xagga u soo jeensato oo ay dhinacyada ka soo jeensato waxaan xoreynaynaa dalka waxaynu insha allah bidnillaahi kariim dalkeenu xoreynaynaa waxa weey maxaa kula soo qabanaynaa waxa yaryar canasiirta meelaha yaryar ku haray waxbaynagu maa afar sano maxaa kula maxaa la qabtay afar sano marka loo eego wixii la qabtay soo qabsoomay laba sano iyo laba sano iyo bar waxbaynagu maaha baladofirsal idisa simple marka guuliyo gabanimo waa guulaysanaynaa insha allah guulaystayaalow geediga wada wa sala allahu caleyh wa ala alihi wasaxbihi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullaahi